السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام عليها بيديو عسوك سودو هذا إيد ونكسن إيدا إن الحمد لله لان سوو قارسية إيد ونكسن إيد ونظر لي هاي كلقينا إن إيدا نسين كانوا وبيبي بينك أما لايت بينك أو اسكو درسان لبدا كرد اسكو درسان ونود بينك إيو متخانا لايت بينك اسكو درسان واي إن شاء الله إن ده وعان سو حرتي أو لونج تايم إيقو استعمال جري مر هوري وعان إبسادي إيركب هيركب وحوغا إسو إيرحاي كالا هذا ده محا إبسادي توتوسان إن سبنتين كا مركا واس استعمالا مرول بوم يعني واجعلا ده فوفريت كيك إيه واي لكن حوكم استعمال مدام كل رحوكن وياهي سو مركا دو حاس دحيلي قاسا مركا هدو وخو لح قرسا كرتا حوغا واس استعمال كرتا مبانتين مركا انتا نو سو ير اس كا سو ير ها بيستي بوساس كا استعمالا اي كان انت ايالا اي كان هل كاس جيس كاس ايالا وكوي ان رقيس كس رقيس اس كو كتاي مالين هوريتو وحبادن ماهوين انتا اوچيتي فاريقنا وحي سارة سدح بركين oo mid ka weyn oo treesid ka ah kan kalena waxay isaara laba barkin kan kala hal xabaa taar bina saarto laakiin hadana xasla iska saaro in meesha sawjeedin booska waa kaabin hore idin tusinayay in baasha skli joogto oo pinkid ah waa bahala carfaayaan shumacyada oo soo shitay tusbaxan weyn oo fashion ku guriyaha lugaha jeegisku soo dhigtay sawax badan ma basameynaba actually sawjeedin in makeover badan arab ina sameeyay xataa nalkeygii imaaday maan xirin nal ramadaanka aad dalbaday saaran igu sheegay video ramadaankii aan soo gelinay idin dhahay nal ayaa ii dalban oo ii imaaday ayaan dhahay in maan xirxirin ma ka gaarin waxaan rabin iska bedel sabooradaha gadaasha igu dhagan waxaas dhan waqti ma u heelin laakiin alxamdulillaah waa ciidna ciid si fiican noogu dhacday ay hubada kalina sidoo kale ay ciideen makeover aan rabaa inaan iska sameeyo xoogaha aan waxyaabo yar iska soo bedelo laakiin xoogaa laba qalbiyeysna igu jiraa oo gurigan inaan ka guurnan waa rabnaa welin exactly guriga aad degi laheen ma diyaarinay oon weli ma helin soo markaa inaan alaabta iska isticmaalo inay isi xirnata ku laba qalbiyuna bas alaabo cusub oo badan oo dalbaday ahad ii imaadeen oo idinkala halgalnaa bibidida ila joogto marka meeshaasaa ujeediin waxaa ii yaalo bahalkii boosyar iyo bahal yaro book holder ah oo saddexda book ii celinoo sasa arkaysiinba fadhigayga oo mid kalaba qaadka ah waxaa ii yaala labo barkin biskan saddex qaadkan saddex barkin geedkaas filtergaas yaro birqaya geeska soo saartay daahana waa daaha idin sheegay long time ago waa daahan duq waa in fahmino laakiin aniga rabin ahaad iska soo isticmaalo duqa ahaata miyo ahaan wixii markuu indhaha ka nastaan oo ayaan kuwa xaraysnaado marka ayaan dika la soo baxday quruxu kusoo baxaa marka adigana inshaalla inaad ka faa'iidaystiin aan rajaynayaa videogan ciid ayuu ciid disaynkeena qolka fadhiga waa kana qolka chiefka weli ma ka gaarin inaan mataqaana idin soo duuba asagana waa idin soo wada sidii ciidda ah ka dhiga waa arki doontaen aduu ilaahay nafta inoo dhaafo si yaro asagana simbalo qurux badan usoo hagaajiyey kalarka usoo isticmaalay jiifka waxaa rabin fadhiga ku isticmaala fadhiga waxaas dhaa maalmahan kalarkaas dhinaciisa u badan tahay bal ka wareegsa bal wax kale cusub keen soo ma fahanteen marka daadis waaye hadda kan usoo isticmaala marka ujeedin jawigeen iska degan subaxdii ciidda maasha allah before intay ciyaalka soo kakicinaan bigriga idin sii duubay kadibna quraacdeena ciidda iyo baashaalkeena ciidda noo bilaaban marka walaalaya waa kaasaa enjoy the video inshaallah ina keshiina rajaynayaa subscribe noo taabtaa like noo saara videoga wixi ra'yigiina commentiga maalmahan ani saida u caajisay oo mashquulay yani caajisa caajisana ma aha laakiin xooga u mashquulay xoogna u daalanahay marka taasaa ii keentay inuu videoyaasha iga kala dheeraadaan idinkana hanaga kala dheereynin liketi iyo wixi dhan isku keena ma fahantay anada idinka maqanaha idinka isoo dhiirigeliya insha allah waa arkaysaa ii raadinaysiin abaaya maalmaha maxaa kugu dhacay snapchatka sa ila socotiin ayno
walaalahay waa kana booska idin sheegay oo aan raqis ku gatay asagana oo campaign-kiga ila socday waa booska madwaydka ah wayd markuu yahay kadib waxa ku jiro wax yar oo biriq oo meel dheer oo pink pink ah ayaa ku jiro pinkigaas aan u rabay soo marka raqiska waan ku gatay ma hanka gatay abaayada baan wax soo gadan kartaa because yaani aan wax raqiska ah dadka ka faana ma ihi ama oo dhahaan waxas aniga qaali waa kan waa kii waa that's not my business wixii qurux badan oo nice ee ah raqis ha ahaa ama qaali ha ahaa that's not my business hadda shayga ka helo biicisa fiiriya dukaanka markaas aad joogo haddii aad ku aqaan dukaan alaabaha soo raqiisa inuu yahay asagane waa ka gaabsadaa waayo dukaamo qaar oo waxaa jira alaabta intaa had uga soo gadid $50 ee kasoo dhigaan $15 soo ana $15 yacni waxaa ku helaa inaa marka hore aad isku waala aqaali ku gato ma jecli ma fahanteen soo badanaane seelka muxuu dhacaa samarka iyo winterka labadaas marna waa ka faa'iidaystaa mar walbana waa sheegaa sama seel iyo winter seel labada waa ka faa'iidaystaa because alaabaha waa sii fiiriya waxaanu kale waa ka helo u baahanaa okay isku dhibina waa iska dhaafaa marka waa ka tagaa waxaa sugaa marka la soo raqiisinayo sida hadda video koreya foosyaasha marka inay tusinaa la soo raqiisay alaaba jirtay boosa jiray oo cagaara aad iyo aad ula dhacsanahay fooskii waa fiiriya wuxuu ahaa $60 waa iska dhaafay awalba sama seelkaa soo dhibay iska dhaafaa isdhahaa ayaa war qabowgeed markaa arkay and then markaa ku laabtay maalmaha sama seelka anoo shaqa kasoo baxay subaxdii aroortii shaqa galabti toos oo aad dukaanka waa lagu wada yaacay ma fahantay because dad badan oo aniga camal iska jiraan oo samarka seelka iyo waxyaabahaas fiirsanayeen soo marka walaalahay isku daalinina sheegan qaaliya ku gaday raqiisa ku gaday inaan ildhaho muhiimad sheegina keeshid beecan u macquul yahay waaye anisaa mar walba nin sheego sheeba waxaa jeclaa sheeg ku qurxoon yahay laakiin uu ka raqiisan yahay taasaa mar walba fiiriya dada waxaa ku dhahayan lacag badan waa waxaan saan waaye waxaasa daarabta waa inaa lacag badan ku diyaarso inaa kanta ma aha wax walbina ka fikarta aa balaan garaysatid adiga fiirsatid waaye law bujek waxa ku samaysan kartaa wax qualitigiisa hay yahay mar walba yacni boxka saaran inuu waxaan u qaali ahaado that's not the point yacnina waxaa qaali u ahaado not the point waxaan waxaa qualitigiisa point ma yahay quali yacni siduu u egyahay on point ma yahay ma fahmayseen laakiin beeciisa on point ha ka dhiganin insha allah marka videoga inaa ka hesheynaa rajaynayaa maanta ilmaha igu booqayna videoga cod idin saaruya so I hope you guys inaa madqaana igu dulqaadatiin videoga like noo saar noo sheer garee walaalaha kala sii wadaag si ay fikrad uga sii qaataan insha allah channelkana subscribe noo saar haddii uu subscribe ku ahayn waan idin sii salaamayaa inta videoda basaan kula kulmo waxaa idin leeyahay khayr badan iyo caafimaad.